munaasabad lagu daafuray masjidka Daarul Quraan oo dhismihiisu gacanta ku hayay Sheikh Maxamuud oo Cabdulla Arif ayaa waxa maanta lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ay ka soo qayb galeen mashaayikh kala duwan ayaa waxa ka hadlay qaar ka mid ah culimada ka soo qayb gashay munaasabada daafurka masjidka Daarul Quraan ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Runtii masaajidkan waxa uu noogu soo biiray masaajidii hore inaugu dhisnaan jirtay masaajidkan marka walaalayaal sidaad bilicdiisa iyo baaxaddiisa iyo quruxdiisaba iyo juhdiga lagu bixiyey aad ka arki kartaan ood ka akhrin kartaan waxaa ku baxay juhuud aad u fara badan sheekhuna wuu u dhabar adeegay maantana muslimiinta guud ahaanba gaar ahaan soomaaliya meel walba ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxay hambalyaynayaan oo ay ku faraxsan yihiin masaajidkan cusub ee ballaaran ee noogu soo biiray masaajiddii hore noogu dhisnaan jiray masjidkan iyo masaajidda kale ee lamidka ah masjidu Daarul Qur'aan waxa weeye masjid runtii xaafadda aad uga qiimo sarreeya uga baawar sarreeya uga muuqaal weyn uga macno weyn waayo dhismada quruxda badan iyo dhaqaalaha tirada badanna waa la geliyey sida sheekhuba uu sheegayna waxaa fadhiya jabal min jibaali alcilmi ilaahay ha inoo baaqi yeelo allaha noo maaragtay dhowre ah sheekh maxamuud oo cabdulla cariif wascii ilaahay raxmadiisu way ballaaran tahay oo raxmatii wasicat kula shay maxaad waxaa jirida haddaad leelahay samad way fureed ummadana allah u naxariista way gaari laheen saas marka waxay ku dalgiiseed oo dareensiinaysaa qiimaha masaajiddu ay leeyihiin gabar addoona oo madow oo carabta ka mid ahayn masjidka nebiga ay xaaqi jirtay xadiiskii bukhaari salallahu calayhi wasalaam gabadhii waa la waayey waa dhimataalee rasuulka ilaahay oo mana lagu sheegin maxay qof mashhuura maahayn qabrigeedii geeyey yuri maxaad ii ogeysiin weydeen qabrigeediiyaa la geeyey laba ragco ku tukada nebiga salallahu calayhi wasalaam wuxuu yidhi qubuurtaan oo dhan mugdiyay ku jirtay wa ina allaha subxaanahu watacaala yunawiruhaa bisalaatii fiiha ilaahay maanta nuur buu keenayo salaadda aan ku tukaday ku nuurtooyo munaasabaddan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa gunaanadkeedii ka hadlay oo soo xiray sheekh maxamuud oo cabdulla cariif hadda islahay goorbaa masjidka la furi doonaa annaguna aan dhihi jirnay maalin baa uu masjidka la furi doonaa hadda maanta alxamdulilaahiye waxay arkaan masjidkii oo la furay dad soomaaliyeed oo ahlu khayr ay joogaan ku cibaadaysanayaan qofkii wax ku darsaday wuxuu ogaanayaa sadaqadiisii meel fiican ay u martay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga dhigaayo mid aan dhammaad lahayn oo sadaqo jaariya u tahay marka sadaqaduna soomaalidu waxay ba yidhaha sadaqa yaraan mala waa huntood maxay rasuulku waxa u dhahay calayhi salaam ittaquu naara walow bishaqi tamratin u dhahay naar ka dhowrsadow dhahay timir la kala jeexo jeex ka mid ah oo sadaqaysatiin baa allaha ka dhigay waxaa lagu qaayeeyey walow bishaqi tamratin u dhahay rasuulku marka adiga nin xoolo badan hadduu leeyahay ee xoolihiisa wax yaroo ka mid a uu soo qaada laakiin wax badan ay yihiin iyo qof maanta masalanba laba doolar saddex doolar haysta ee nafaqadiisa hal doolar ka soo gooyay kintaka kale masaajid ku soo daray dad badanaa ku soo dari jiray dadaa maaragtay soo tuuraaya maaragtay labaatan iyo shan santi toban iyo shan santi dadaa soo tuuraaya masaajid ku soo darsaay waxaa laga yaabaa tabartiisaa sidaas utaala hoyooyinka iyo dadka masaakiinta oo maaragtay yaanyada gadaha ay maalin walba waxay soo dirsanayaan maaragtay nus doolar hal doolaray soo dirsanayaan kolley intaas masjidku kuma fadhiyo laakiin soomaalidu waxay yidhaahdeen cirbarada la argushay madax birahay u tagaan isbitaalka takhasusiga ah ee soomaali suudaanees sida uu horey ugu guulaystay saddexda sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen